diidayna dib u heshiisiin ma diidayna nabadda dalkeed ma diidayna inaynu toodanaayo wadalkaygiyo baar cadaydo allahayow deeqadaale allahayow dulqadadaale daciif baanu nahay awoodahada noogudee allahayow deeqadaale allahayow dulqadadaale daciif baanu nahay awoodahada noogudee waan oo wanaagsan aqyaarteena daawanaysay idilkeen baa kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah ku eegi doono shirka dib u heshiisinta gobolada Jubooyinka oo muddooyinkan ka soconayay gudaha magaalada Kismaayo isla markaana la isugu keenay inta badan beelaha wada dega gobolada Jubooyinka kuwaas oo looga gal leeyahay sidii nabad waarta looga heli lahaa gobolada Jubooyinka isla markaana ay isku cafin lahaayeen dhammaan beelaha ay xurgufta ku dhaxmartay gobolada Jubooyinka shirka dib u heshiisinta wajigiisa koobaad ayaa hore lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho in muddo ka soconayay waxana shirkan dib u heshiisinta wajigiisa labaad uu dhawaan ka furay gudaha magaalada Kismaayo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo gudaha magaalada Kismaayo muddooyinkan waxa ka soconayay shirar isaba joog ah oo loogu gol xaarayo shir weynaha dib u heshiisinta wajigiisa labaad ee ka furmayo magaalada Kismaayo waxana si toos ah uga furmay gudaha magaalada Kismaayo shirka dib u heshiisinta wajigiisa labaad oo la isugu keenay inta badan beelaha wada dega gobolada Jubooyinka hadaba aanu daawano khudbooyinkii iyo qaabkii uu dhacay shirka dib u heshiisinta gobolada Jubooyinka iyo gado wajigiisa labaad ee ka furmay gudaha magaalada Kismaayo waxana lagu wadaa shirkan in uu socdo muddo dhan ilaa 15 casho oo inta badan lagu falanqeynayo xaaladda ka jirta gobolada Jubooyinka wa maalin aad iyo aad taariikh u leh wa maalin la xusi karo ama la dhihi karo maalintii 27 bisha Abriil wa maalintii ay isu yimaadeen dib u heshiisintii dadweynihii reer Jubbaland meel kastoo joogeen ay ka soo shaqeeyeen Soomaadkoodii koowaad maalinta ku taariikhayn karno weey maanta waa maalin aad iyo aad in la weyneeyo u baahan weey maanta waxaan kaloo ka tagay cafwan guddiga dib u heshiisinta Jubbaland oo gudoomiyaha ka yahay Cabdi Balley iyo guddigiisa kale oo gudoomiye ku xigeen iyo xubno wale ayagana waa salaamahaya salaanka bacdi insha allahu maanta waxaan filayaa odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta nabadoonnada ugaasyada iyo boqorada reer Jubbaland wax badan baan yaan soo marnaa dhihi karaa maanta way ka bedelan tahay 15 bishii May sanadka hore xilliga aan Sheekh Axmed Maxamed Islaan u dooranay madaxweynaha Jubbaland waad garanaysaan wixii ka dambeeyay inta shir aan qabanaynay aad baad u xasuutaan iyo maanta waxaan is dhihi karnaa waxaa u dhexeeya farqiyaal aad iyo aad u ballaaran haddii maalinba shanigeeday leedahay waxbay soo martaa maanta iyo maalmihii dhexa ee soo mari jirnay waa kala waji baan dhihi karnaa wax walba oo nasri ah oo dhaco wax walba oo hornabad ah oo dhacdo
wax walba oo horumar ah oo la qabto wax walba oo dibashtiina waxay ka goodaa ilaahay macbuudka ahayna abuurtay wuxuu san qadarin ma dhacayaan waxaan mahad u celinaynaa ilaahay na kulmiyay inagoo nabad ka shaqeynayno waxaan ku faraxsanahay iyadoo dawladda federaalka ahayd ee goobjoog naga tahay wasiiradeedii xildhibaanadeedii iyadoo madaxweynayaashii ama ku xigeenadii reer Jubbaland oo dhan ay taagan yihiin golihii wasiirada reer Jubbaland la joogaan odayaasha nagii dhaqanka ama duubabka nagii reer Jubbaland oo dhan ay dhan yihiin tallaabada la qaaday ee 26-kii bishii 2-aad Soomaan noo bilaabatay 26-kii bishii 2-aad noo bilaabatay maanta waa 27-kii bishii 4-aad waa loo bilood ku hor u weeyay noo bilaabatay tallaabo intee leeg baa la qaaday macnaheedu talaba aad iyo aad loogu farxi karo oo loo higsan karo oo kudeesho mudan baa la qaaday insha allahu ilaahay baa mahadaa iska leh ilaahay ka sukoo waxaan mahad u celinaynaa dowladda federaalka soomaaliya oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo waftiga ballaaraa oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenada iyo golaha baarlamaanka dhiirigelintii iyo dardargelintii ayna siiyeen inaan ku dhiiranno tallaabadii aan qaadnay insha allahu tacaala iyadana mahad baan u celinaynaa waxaan filayaa intii aad madaxweynaha Jubbaland doorateen waxaa ka dhiman baan u malaynayaa 3 bari oo bishan ka dhiman iyo 15 bari meeqal isku jiraada 8 bari aa ka dhiman fulxantiisa ma moogay soomaalidu tiraahdaa salaadintanadii baa tihiin ugaasyadanadii baa tihiin dadkii dhisay baa tihiin inaan moognahay ma ahan war hal sane iyo nimankii fadhiyaane maxay u dhaqaaqay ilaa inaad daleedihiin baan aaminsannahay nin la yidhaahda nabadoonada nin ka mid ah dhaqana la dhihi jiray hadda madaxa uuna jiran umalaynaya hadalladii maalin una nagu yiri jaamacadda wad xusuuta baan umalaynaya sujuudda rukuuca ha nooga tegina soo saas baahayn intaadna salaada nagelisaan markaadna rukuucisaan ha naga tegina saas baahayd baan umalaynaya maya inkama tegin maxaa axmed madoobe daaray maxaa firtaag daaray maxaa suldaan luga dheera daaray iyo wasiirada maxaa daaray maxay u dhaqaaqay ilaa yihiin su-aalo badan iswarsanaysaan waa waxaan la dhaqaaqilayn haddaan in sheegina waxaan la dhaqaaqi lahayn waxaan rabna Jubbaland oo isku duuban oo saan oo kale ah oo beelbeel u soo shirtay oo qabiil qabiil loola shiray oo maxaat anaba ka dheer sudaluga dheer maataana ka codeen oo beelbeel loola shiray oo qabiil qabiil loola shiray oo iyadoo dhan is-aamintay oo iswada jecel oo isu alalaastay oo isu buraanburtay oo xabadka isa saartay oo dacadiisu ah inaan baarlamaanka dhisnayd macnaha u joognay haddii madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii ama madaxweyne ku-xigeenadii iyo golihii wasiirada sameeyey afka isu dhudhuubaan oo waxay amacjulino wax kale la sheegi lahaa waxaan sugaynay intay ka gaarayso meeshay maanta marayso meeshay maanta marayso yaa nala joogo cabdi baalley waa guddoomiyaha guddiga iftiin xasan baasto waa xubin ka mid ah guddiga dabashinta cumar buraale waa taqaana baan umalaynayaa waa xubin ka mid a guddiga nabadgelyada xasan xaaji waa xubin ka mid ah guddiga maxaa dhihi jiray dib heshiisinta iyo xubno badan oo fara badan oo mataqaanaan soo koobi karin maxay ahaayeen waxay ahaayeen khilaafka la sheegayo iyo iskahorimaadka iyo wixii la siyaasadeeyey ma aha nabadoonada inay iskhilaafeen maahan ma aha inay bulshada iskhilaaftay maahan ma aha inay ummaddii iskhilaaftay maahan innaga siyaasiyiinta ah xoogaa biyaha hoostoo iska dhaarnay iyaga way waxooda hawsha wada waxay gara fadhiyay waa cabdi baalley waa iftiin xasan baaste waa xasan xaaji waa cumar buraale kuwa naga maqan noo sugayna hadduu la yihahdo kuwa naga maqan noo sugayna hadday noo bislaatay marka hadda iyo noo bislaatay inaan dhammaystirno maamulka wixii ka dhimanaa iyo golihii baarlamaanka intaba insha allahu tacaala salaan aan kaga wadno madaxweynaha Jubbaland sheekh axmed maxamed islaan fariin aan kaga wadno madaxweynaha Jubbaland sheekh axmed maxamed islaan anigii madaxweyne ku-xigeenka 2 saac baan saakinto yaan maxaa la yidhahdaa la shirinay ayaa shir qaadanay ilaahay idinkiis bishan hadda aan ku jirno waa abriil bisha may hadday dhammaato baarlamaanka nagu inuu dhammaystiriyaan ilahay ka rajeynaynaa inuu dambeyn bisha may markay dhammaato ama bisha juun 15-keeda waan guddoomiyaha baarlamaanka isa doortaa kulliga naga is wada raacnay waaga wada ordaynay maana keeni karin laakiin ilaahay mahadiis nabadgelyadii fadliga ilahay bay ku timid rabitaanka ilahay bay ku timid saanti ra-iisul wasaaraha iyo waftiga la socodayna guul baynu ahayd saan fiican baynu ahayd baan dhihi karnaa waxaan filayaa insha allahu tacaala ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo waftigiisii welina dhex joogo maalintuu baxay
سبت بيه هذو حسوسا سبت كسر تسدد حتى قال وانا جوان ولين وانا سجوان قال ما قال لي يا قلت لي تبغى شيء ثينتا هاتي هاتو تداري وحبت لنا سمي جهد بدن قلي سوى واحد إمكانيات التسهيلات حتى أقعمتك وهي إسن جرين هاتي هات بانو أمانينا وانو همبليينينا وحان لنا المدريا ماشي نتسيوا وقام ياشا دقن كون نمطة ينكو صلعة ديكنا وان أمانينا انت هاتي هكوت بو وحان مهات ما درت كوي لا بالي كوي لا بالي مهات لكن وحان مهات اي سلام اي بوغادين ادرينا رئيس الوزراء مفتوح اها اي فيدرالكا اي نو يمد اي انو بحنا مقعيدة بنا يقول حنا ابشر نورية وحبنا انو بحنا ديرية أو نبتة وصل عليكي وطرق عطي وطرع سوي عن لي هاي وبتجي سفر على كماشي جوجا ولا لي أفسنا هالكارثية حنا أفسنا أن نجا باقر نوصل أو نقدو ملحوينا أن هرو نوصل كحية أما تصور مري صوتة نبتة مسؤولين تبع الغرباء إلى وطرق عطان رزولتارا أدي أدر هجبلان وقوم هذا اللي يعني رجب الله وهل بيل جب الله وهل بيل أبيل بيك أبا حالي قلتي ويدافتي قرح صوب حالي نغطي انتو وحان ربنا إنا كسوة دوينو وإنا حكومان دولة قبل قبل جيزين تحولون فضل قبطي قاجي يرفع دعبان قبطي تابعا كيف قد بيا رئيس الوزارة أبالك أصوأ وحين دوان وحين دولنا سلام لأي قارسية مدحوينها لأي قارسية حلبانا لأي قارسية ولا حكومة نجارية شعب كسر نجارية رجيم بلان نبض بيرمان ولا الله هذا نبض بيوهيان أولادنا كنا ما تيجي بلان نبض بيقالتي شعب كجيم بلان والله نبض بقات أنت نجارية كنت وحربا ما حد ما تمشان جدينا إن أي عن وجدينا إن إن لما شعب كجيم بلان يقين صدي أو حقيقة صدي أو ربا نبضي أنا ورا أنا مخاطي كنا هي وما تعرف تحت هاجنا هي أيه أيه ما هذا أسس جديدة أنت أكيد ولا ليال أنا وادوك تيجي قد جانا وحاج جوجل مدو لوري طبعا أشياء كنت لوري طبعا كأشياء حولان هيني أنت أن حولها هيني وح عقبها يو وح معناها متقع نجوري مجران وحن قوي بعدني ضد دونها هي ولا التنمو dad doona haye mataqaana Soomaalimo dad doona haye macnaha mataqaan dawladda federaalka ah runtii arintaas anaguna beesha caalamkan waa u sheegney dawladda federaalkan waa u sheegney in shacabka reer Jubaland wax dhibaato ah iyo wax macnaha mataqaan olaad uu saddex oolin laakiin hadii ay dhacday xurguf siyaasadeed ay noqon doonto taariikhdi Jubaland inta kadib anaga hadaanahay federaalka magaca anaga waa dawladda federaalka ah federaalkuna wuxuu ka yimaadaa sida dastuurku sheegayo rabitaanka dadka waxaad qaadateen arin idinku aad go'aansateen oo cid idinkeedu aysan jirin arintaas cid waliba oo mataqaana dawladda federaalka kamid ah waa dastuuriyan in la idinku taageero waxa aad sameysateen ee ah in aad saddexdaas gobol ka dhigataan maamul galka arintaas dastuurkana meel ugu miina dhicin عد أن ماله قد عذينا ملها وأهين فروه اللي بقولنا قن كرتا شعبك الصوماليات أنت سكلة أنا أذكر عار وأيجو أي وحصة ميستان سيد يدوك أبو حصة ميستان ولا ليال مجال هذا تن كسمايو وحنو ملاينا يا صدح وكهر أنت أنا هقولها بالعمل وجي بالهاي إمادك يبراي من السكة وجي كليال وحنو موقتها وليبا oo mar dhawna aan maqli doontaan wax ka sii farxad badan oo macnaha hata aan rajaynayno ciidamada hadda naga maqan xaq jira mataqaana goob weyn inay ayaguna ku soo biiraan dalkoodii iyo walaalahoodii iyo odayaashoodii ayaa rajaynayaa hawshan maanta idinka qabsaday cid isku keenkeentay ma jiraan
cid kharash idii waxaysa ma jirto dowladda federaalka anagu waxaan la yidhi waad ku casumatiina imaada arrintaas marka runtii farxad wey bay noo tahay waxaan rajaynayaa ilaahay mooyeen cid aada wax uga baahantiin ma laha haddii aad isku tashataan annaga dowladda federaalka ah runtii xuquuqda maqan waxbay ku maqnayd khilaafaad baa jiray is-afiska laftigiisa waxaan rabaa maanta meesha inaan ka sheego in dowladda federaalka lafteegeeda lagu daro waxyaabihii aad ka tabanaysay inaad cabseen is-afiskaas uusan noqonin keliya dadkiina reer jubbaland laakiin cid allaale ciddii ama mas-uuliyiina ama wax ka tabateen inaad ku dartaan annaguna waxaan ballan qaadaynaa in laga bilaabo hadda xaquuqdiina aan u istaagno liannahu wax maanta ma taqaana inaba dhaliil ah oo macnaha ma laydinku dhaliili ma jiraan warkii sane ee dardarka iyo burburka uu jiray waxaad xusuusataan marxaladooyinkii idiin soo maray maanta waxa weye waa laga gudbay weji cusub baa loo gudbay oo ah dowladnimo sidaa darteed waxaa la rabaa in horumarkii laga qayb qaato dib u heshiisiintii laga qayb qaato waayo soomaalidu waxay tidhaahdaa xasuustaa xal ma gaaro waxaa loo baahan yahay inaad is-cafisaan isu soo noqotaan waayo waamo ama gobollada jubbooyinka iyo gado waxaa lagu xusuustaa ereyo ka duwan ereyada ay isticmaalaan gobollada kale waayo qofka markii loo wacaayo soomaalida waxaa waaye ereyo kale ay isugu yeertaa ama mudug iyo meelahaas laakiin annaga gobollada aneyto jubbooyinka iyo gado ereyo naxariis lahaan adeegsanaa walaalow kii aabbahey ina abti ee abboobe ereyo nuucaas oo naxariis leh ayaan adeegsan jirnay hadda waxaad mooddaa ereyadii in laga tegay waxaan rabnaa ereyadii in lasoo nooleeyo oo dadku siduu ahaan jirin waayo qofka ninka mar hadduu ka weeyahay gacan ma gelin jirin madaxu ugu horsan jiray garabku u dhiibi jiray sidaasuu ku salaami jiray dhaqanadii nuucaasa in lasoo celiyaan u baahannahay dadku wuxuu isu ahaan jiray lasoo celiyo sidii dadku isu wada dhaqmi jiray in lasoo celiyo dadku waaxa weeye dadku waa deeqaa deegaan layskuma haysto dhul layskuma haysto diin layskuma haysto aragtida unbaa lagu kala duwnaa aragtidiina waxaan rabnaa haddii ilaah yidhaahdo inaan ka gudubno oon isu soo noqonno oo shirweynihii dib u heshiisiinta ee qaybtiisii labaad lagu qabtay muqdisho qaybtiisii saddexaad ee ay dowladda firda dowladda jubbaland ay hogaaminayso in lagu qabto jubbooyinka ayaan doonaynaa dadkii marka loo qaban lahaa ama waxgaradkii ama dadkii salaadiinta ahaa ee wax ka dhihi lahaa idinka waaye oday iyo gabar iyo wiil iyo waxgarad dhammaan ha loo soo jeesto sidii nabadda looga dhaadhicin lahaa wiilashu nabadda looga dhaadhicin lahaa wiil nin kastooba gabar kastayba wiilkaaga ama odigaaga ama ninkaaga ama walaalkaa ama saaxiibkaa ama seediga ama soddogaaga waani oo u sheeg nabaddu waxay gashay guddo nabad haddii la waayo waxa weye horumar ma jiro waad ogtihiin waxay na soo maray maanta dowlad baan haynaa dowladda ayada ah waxaa loo baahan yahay qof kastaba kaalinta uga bannaan inuu buuxiyo muxuu ku buuxin karaa waa nabad hadalkiina waxoogaa iga yar fakaday farxad awge waxaa la yidhi isha ninka daba aadmiga arka uurka ninka dabana ilaahay baa arka waa ehel dadkan soomaali iskuma aha waa jifo weeye anigu reerka 72 baan ka tirsadaa haddee qolada yarna miyi nin waxaan ahay mataqaana waad arkaysaa oo markii abtarka la fiirinayo mataqaana waxaa la dhahay qabiilada daaroodka kuwa faraha badan oo calibaysteenkan ku jira 72 baan daarood ka tirsadaan nin kastoo isfardaqin oo tirsa ama waa 72 waa 82 afartan buuna nabigu sheegay saas ma wadaadada aw arag 72 qof ah oo tirsada intee buu dhan yahay wax kala dheer iyo wax kala badan midna ma jira hal jif ilaahay baa laidinku dhaarshay dagaalkaad hurinayseen ma dayseen waan isu ognahay boorsooyin baad waateen ragga waad qulaynayseen ma ka dayseen nabad baan qaadanaya ma qaadata weeye ninkaan ma si fiican aniga iisoo fiiriy sali iyo kablalac waxay qaateen nabad jifay qaateen meel inay wada maraan bay qaateen
Soomaali hayno dambaysoo gabdhaha anaga waa ogna waana fiicantii waana xuntii ana waxba qarin maayo inta aad isu soo kaanay cil lahayd waana la kala safatay xogogaal baan maanta wixii ka dambeeya anagu hal meel aan maray hal meel ma maraysan argada ma ka deynaysan qulaynta ma ka deynaysan ma isdhunkanaysan eheelow horta xaqiiqdii waa wanaagsan baa hadda faahfaahinta muuqda sida ugaaskii hore uu sheegay meeshaan shir weyn baa ka dhacay oo mataqaanaa sida hadda samayseen iyo si kasii wanaag badan lagu sameeyey nabadgelyada mataqaanaa si buuxda oo aan kala har lahayn loo qaatay haddii ilaahay kuriyo xabad joojin iyo nabadayn iyo insha allahu tacaala caddi iyo cadaalad in ciidamada banaanka jooga ee intaan ka dhashay lasoo xareeyo oo la keeno iyadoo ayan qolo gaara iyo gees gaara loo fiirinayn waayo intaan ay tahay inta ay ka maqan tahay iyagana ay u maqan yihiin oo ay sugahayaan taasi midnimo ah oo isku midnimo ah inaad dhinaciina ka boorin doontaa waan hubaa waana ku kalsoonahay haddii intiinaano wada socota aad tagtaan oo aad u tagtaan wiilashiina oo aad tiraahdaan la keena in hadal halkaa gelaya ma malaynayo waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay inay soo raacayaan waxaad ugu talisaan ee meeshaad taama bidaalna inay tegayaan baan qabaa intaa markaa ka gudbo waxay la tahay haddee wax weliba salkay ka unkamaan meesha wax walba ka unkamaan weeye halluu wanaagga iyo ilaahay dukuro yahay colaad abuurka iyo sama abuurka iyo dejinta iyo wax weliba iyo dhiirigelintaba intaba waa iyaga marka xaggiina dhinacii sooma waxaa laga yaabaa waqtiga lagu jira ayaa wata hadday shar tahayna waqtigaa wata hadday khayr tahayna waqtigaa wata si kastaba ha ahaatee inaan dhinaca khayrka u wada ambaqaadno nabadgelyo isla raadino nabad ku wada noolaano ma aha gacalaha laysa saarsaaraa iyo qalbi xayiran ma aha ee qalbi iyo niyad iyo sacab wada jira inaan isku raacno oo aad midnimadan loo horseedaan oo had iyo jeeraan lagu boorisaan yaan aad iyo aad idinka codsanayaa haddaan dhihi lahaa waxaan nahay sida uu hadda odaga hadday u sheegaya ugaasku abtirka uu lahaa 72 baa ka joogaa waxaad moodaa xoogaa sida aan u wada dhalannay oo ay dhab u tahay dhalashadu waxay ila tahay inaan isu ekaysiino sideedu ahaan waxa dhibku ku dhacay waa annaga waxa gablamay oo gurgoodbay waa annaga waxa ninkeedii la dilo asayda qaaday waxay ilatahay kuwa badan baa hadda meeshaan fadhiyo asay qaaday waa gabdhaha waxaa halkan fadhiya kuwo dhan oo cayroobay oo dhuxul gada ama gada muxuu ahayta wax la mid nabad hadday jirto waxay u dan tahay gabdhaha waxaan dhihi lahaa raggan mansab bay ku ordayaan hadday rabaan garbaha garbasaaraha inaad u ruxdaan iyaga hawl baa u taalla hawl gooniya u taalla war annagu nabadda inaan ka shaqaynaa dantanadu ku jirta haddaanu nahay gabdhaho weliba hadda meeshaan dhibaato weyn waa ka dhaagantahay dalkanagii waxbaa ka jira waa la qaybsaday laakiin waxaana lagu qaybsanayaa damaca nimanka iyo dulliga soomaaliyeed baa lagu qaybsanayaa inaan ka hor tagno haddaanu nahay gabdho oo aan gabdho gacanta isu qabsanno oo aanu haddaanu nahay gabdho haddii raggu shaqayn waayo annagu waan tiro badan nahay 465 baan nahay dhallinyaradana waxaa la yidhahaa 475 wey 5 iyo 7 baa ka haraysa haddii la yidhaha 5 iyo 3 baaba ka haraysa haddii 5 iyo 7 la yidhaha 5 iyo 20 baaba ka haraysa madaxweye weyntina weligood saasay u khasaari jireen oo markii calayhi salaatu wasalaam nebigu muhaajiriintii iyo ansaartii saasay u khasaari jireen oo kolkaas waxay dhihi jireen dantooday raadsan jireen
أنت دايرت أو تبرت يرنا وسؤال وين شيء توقف قصة أنا وهذا أنا قبل النهاية سرنا أو أم بين بين كتشرين أنا وقبل النهاية أنا هشين سرنا أنا قاني سرنا أنا قاني وشرنا أنا قاني وحقب سرنا رجوا وحنا ما قبنا هيو أما هل كان فضيان أنا حين ما أذكر هالشيء، أنا يقول ما أهدت كل هذا، فرقه ما نور ربع وحبا، هذي هاد هالشيء هي أنا وحي ربع، سعينا قرو ربع عرنا يراه وين هالشيء، أو قرو قيس لا ما هو بصور نقطة، وحين ذي شيء هي، قرو كوا شركو، شركو يمكن لا جري كم تاج، دب قاس لا شروع على شان قاب كان قاس يجعان، أو واحد سكوت السلا. markii shirkad la isku tirsaday ninku kaliya iska dhiga awoodo inuu qaato ma ii sheegi kartaa wax ka dhigay ma garan karno waxa ka dhigay jaahilnimada nada iyo dadnimada xumada nada yaa ka dhigtay waxaan qabaa in aanu kaarintan nada ka soo baxay waxaan qabaa maamul jira example anuu hadda kama warqabays marka waxaan qabaa horta anagu inaan heshiino inaan si runo u heshiino inaan anagu goon isugu baxno inaan goono ugu shurno inaan shilmada isku darsano laba kun inaan isku darsano inaan bun dubanno inaan daanga dubanno inaan muxuu ahayto cambuulo karsano inaan si fiican faatixada igu keediyo inaan si runa intay isugu nimaadno warsee maxaa noo talatahay anira waagaag akhyaartina daawanaysay intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahayn ku eegeenay shirka dib u heshiisiinta gobolada Jubooyinka wajigiisa labaad ee ka socday gudaha magaalada Kismaayo haddii Allah awooda leh raali ka noqdo waxaan idin soo gudbin doonaa hadba shirarka dib u heshiisiinta ee ka soconaya gudaha magaalada Kismaayo qaabka ay u socdaan Cumar Yasiin ayaa idin soo socodsiinaya barnaamijka waanaga inta tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo الكلكما سوى ما هنت وادت كيغي فرعت ايدي